sam vestuka da me stikise iyo doorashada laba kun iyo labaatan arrinta been cafinta iyo xoraynta deegaanada maqaar iyo la dagaalanka shabaabka iyo sugitaanka amniga. Madaxweynaha maamulka Jubbaland oo magaalada Kismaayo ku qaabilay wakiilka gaarka ee xogayaha guud ee qaramada midoobay u qaabilsan Soomaaliya. Ergadaas oo dhexdhexaadinaysay xisaabta mucaaradka iyo madaxweynaha iyo xisbigiisa, ergadaas labada xisbi mucaaradu waxay siiyeen kalsooni buuxda. Taa mar kastaa booskooda iyo boosishinkooda iyo goobtooda ku habaashaha kuhaboonaashaha xisbiyadu diyaar ayay dowladdu u tahay. Saddexda xisbi siyaasadeed ee Soomaaliland oo aqbalay go'aankii ergada dhexdhexaadka soo saartay ee ahaa in guddigii hore ee doorashooyinka dib loo soo celiyo isla markaana la kala diro midka cusub. Shirkadda samaysa diyaaradaha Boeing oo si ku meel gaar ah u hakisay samaynta diyaaradaha 737 MAX marka la gaaro bisha Janaayo ee sannada fooda inagu soo haysa